waxaad iga warantaa marka maxabiistan la sii daayay dowladda Itoobiya sii daysay waa imisa tiradooda maxabiistan maxay ku xukunayeen xaaladooda bal nooga waran maxabiistan waa maxabiis aan wadahadalkooda bilownay markii hore oon Itoobiya nimid aana soo dhammaystirnay hadda markaan kusoo laabanay tiradoodu waa 120 waa dad soomaaliyeed oo lagu haysto dembiyo kala duwan waxaan ka codsanay dowladda Itoobiya in maxabiistaas lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliya waraaqihii ugu dambeeyey oon kala saxiixanaynay ayaa hadda maanta iyo beri la dhammaystiri doonaa kadib waxaan u diri doonaa haddii ilaahay yiraahdo wafdi magaalada ay ku xiran yihiin badankood oo ah jigjiga wafdigaasi waxay soo qaadi doonaan maxabiistaas waxaan markaa yeeli doonaa haddii ilaahay yiraahdo in dadkaas annagu aan eegno u kala dirno meelihii ka yimaadeen hubsanno taariikhdooda sida ay ahayd laakiin waa dhab heshiiskaas waan kusoo heshiinay waqti bay nagu qaadatay waan ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed waayo si kooban maxabiista Itoobiya ku xiran ma 120 keliya soomaali ku xiran waddanka mise way ka badan yihiin maya way ka badan yihiin waa tanu waxa weeyaan wejigii koowaad waxaan la yeelan doonaa haddii ilaahay yiraahdo wadahadal intaa kasii hufan oo waan sii wadi doonaa wadahadalka inta qof soomaaliyeed uu meesha ku xiran yahay waa inaad ogaataa haaruunow dalkani oo soomaaliyeed waa dal dhibaato badan soo maray waxaan u baahannahay maalin walba inaan shaqeyno si dadka soomaaliyeed meel walbay joogaan aan isku dayno inaan u badbaadino hadda waxaa muuqatay yididiil ah adduunyadu inay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta ay tahay dowlad nagaatay oo shacabkeeda niyadooda kor usoo qaaday oo ay aaminsan yihiin in hadafkeedu dheer yahay heshiisyada lala geli karana ay ku qotomi karaan hadaf dheer xiriirkiina dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya xiriirku waa sidee xiriirka dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa xiriir fiican xiriir ku salaysan darasnimo ku salaysan adduunyada inay isbedeshay ku salaysan inay fahamsan yihiin in Soomaaliya iyo Itoobiya isu baahan tahay ku salaysan in Itoobiya ay degan tahay in ku dhow 7 milyan iyo bar Soomaali ah waxay yiraahdeen waa 7.3 in Itoobiya ay tahay in ka badan 100 milyan oo dad ah in suuqa ugu weyn oo noogu dhow ay yihiin iyaga laftooda waxaan isla garanay inay iyagana u wanaagsan tahay annagana noo wanaagsan tahay inaan ku noolaano daris wanaag inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha iyo inay nagala shaqeeyaan in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato saxada adduunka iyagoo fahamsan in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay fursad weyn leeyihiin kalsooni buuxdana shacabkoodu ku qabo.